xilligan aan hadda joogno inta badan xiriirada dadku waxay ku dhisan yihiin danaysi marka aad dan iga leedahay waxaan ahay saaxiibiga kaad jeclay waad ila soo xiriiraysaa waxaana ku ahay saaxiibkaaga aad jeceshahay markaan wax ku hayo danna aad iga leedahay waxaan ku ahay walaalkaa aynan hooyadaa dhalin waxaad iga dhex arkaysaa fursad xilligaa waxaa tahay hagarlaawaha aan ballanta seegin aadna ii jecel aniguna aan jeclahay balse hadduu waqtigu isbedelo ayna dhammaato danta aad iga lahayd amaba aan ka caajiso caawintaada waxaad leedahay ama kaa muuqanaya ficilo odhanaya kumaa tahay kuma garanayo haa ima garanaysid laga yaabee xitaa inaadan ixasuusan waayo waxaa dhammaatay dantaad iga lahayd waxaa dhacday inay noloshu baday dadka qaar inay sidaa u dhaqmaan waayo dadkii akhlaaqda iyo fikirka lahaa waxay noqdeen zamankan kuwa qariib ah oonan la helaynin xilligan adag laakiin tani waa iga waano xariga danaysigu wuu gaaban yahay haba dheeraado eh xariga kalgacalkuna wuu dheer yahay xasuusnow markasta inaad la dhaqanto dadka asalka ah ee aanan danaha isla bedelin kuna garab istaagi doona xilliga adag aananna kaa sugaynin falcelin iyo beddel aananna kaa hagranaynin wanaagga iyo wax walba oo qurxoon waa walaalkiina yaasir mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu